baarlamaanka turkiga ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan qaraar uu u soo gudbiyey madaxweynaha dalkaasi rajab dayib erdogan oo dhigaya in ciidamo ay u diraan soomaaliya qaraarkan erdogan uu baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey ayaa dhigayaa in muddo labo sana ah loo ogolaaday ciidamo turkiya inay ku sugnaadaan aagga badda ee dhammaan gobollada soomaaliya madaxweynaha turkiga rajab dayib erdogan ayaa ka codsaday baarlamaanka inay ansixiyaan muddadan labada sana ah ciidamada turkida ay ku sugnaan doonaan xeebaha soomaaliya ciidamadan ayaa ujeedkood ugu muhiimsan noqon doonaa in ay soomaaliya ka taageeraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga kohortagga ka burcadbadeedda kalluumeysiga sharci darada ah io dhammaan nuucyada tahriibka iyo khataraha kale sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegayaa in ciidamadani ay ilaalin doonaan maraakiibta turkida ee sahanka shidaal ka sameyn doona biyaha soomaaliya baarlamaanka turkiga ayaa markii hore la qorsheeyey in la fasaxo koodii bishan fasaxaasi ayaa dib loo dhigay muddo aan la cayimin waxaana hadda la filayaa inay u codeeyaan qaraarkan ugu soo gudbiyee madaxweynaha turkiga dowladaha soomaaliya iyo turkiga ayaa dhowaan wada siixday heshiis ku saabsan iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha dhinaca kale waxaa ciidamadan turkida ay la keenayay xeebaha soomaaliya walaac ka muujiyey somalilan qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan ayaa lagu sheegay in ciidamadani aan la keeni karin xeebaha maamulkaasi internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabitsber second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah